أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد ورك هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي قميس وقلي سوغو دبا حساسي هاي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي هاد دقال علوس أو كرد عايد دقمة دبرا ووررركي وقود بمبيا يا كسو بحايا wasiirkii hore wax barashada xilliban go'da xbarre oo afka furtay isla markaasina sheegay in ururka al shabaab ay gabi ahaanba qabsadeen magaalada muqdisho aan ku horeeyay wararka naga soo gaaraya magaalada baraawe ee caasimada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka dhacay magaaladaasi kaasi oo dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaad hubaysan dagaalka ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaadka hubaysan oo ka soo horjeeda doorashada golaha deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen hoteelka ay ka socotay doorashada sida ay sheegayaan ilo xog ogaalahay oo deegaanka ahi maleeshiyaadka ayaa sidoo kale ka caraysan in wax xal ahay laga gaarin nin ka tirsanaa oo bil ka hor ku dhintay dagaal halkaasi ka dhacay wararka ayaa waxaay intaasi ku darayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhabarka dambe ee hoyga guddoomiyaha degmada cumar sheekh cabdi safana maleeshiyaadka ayaa ka biya diiday in doorasho la qabto doorashada golaha deegaanka iyada oo aan xal laga gaarin dilkii ninkaasi iyo tabashadooda waxaa gebi ahaanba xidhan adeegyadii bulshada gaar ahaan goobihii ganacsiga waxayna cabsi weyn soo food saartay bulshada ku nool magaalada baraawe oo ay ka taagan tahay xiisadaani si kastaba ha ahaatee maamulka koonfur galbeed ayaa waxa uu rajaynayay in doorashada golaha shacabka federaalka soomaaliya inuu ka bilaabo magaalada baydhabo hase ahaatee dagaal xooggan iyo qalalaasa ayaa halkaasi ka jiro lafta gareen ilaa iminkana waa waxa lin laayahay dhinaca kale wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya cabdulaahi goodax barre oo sidoo kale xildhibaan ka tirsanaa golaha shacabka ayaa sheegay in kooxda al-shabaab ay gacanta ku hayso maamulka magaalada muqdisho goodax barre ayaa dowladda federaalka ku tilmaamay mid ka liidata al-shabaab islamarkaasina bulshada soomaaliyeed ku kallifay inay shabaab u doontaan cadaalad sida uu sheegay ummadda soomaaliyeed ayay ku kallifeen inay cadaalad u doontaan ururka al-shabaab hadda dowladnimada ayay u doonanayaan sida ay hadda ku socdaan haddii ay ku sii socdaan ayuu yidhi goodax barre wasiirkii hore waxbarashada soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in al-shabaab ay ka taliso magaalada muqdisho ayna u harsan tahay oo keliya in calanka madow ay ka taagato gudaha magaalada muqdisho aamin ama ha aaminin maanta shabaab isagaa ka taliyo xamar waxay ka doodayaan keliya calankii madow miyaa soo celinnaa mise kuwan waa xoolo amay nagu kacaan gaalada hadda waa maamulnaa ee aan ka joogno noocaas ayay shabaab u maamulaan xamar ayuu yidhi hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe laga dayrinayay canshuurta tirada badan ee kooxda ay ka soo qaataan ganacsatada magaalada muqdisho iyada oo ay joogto dowladda federaalka soomaaliya malaayiin iyo malaayiin doolar ayay ka qaadaan sanad kasta gudaha magaalada muqdisho islamarkaasina maamul xooggan ayay halkaasi ku dhaxaystaan dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa qaabilay odayaal dhaqanka 11 beelood oo ka mid ah kuwa degan gobolka hiiraan si looga wada hadlo kuraasta aqalka hoose ee taalla magaaladaasi sida xogta sheegaysa odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare rooble ka codsaday in kuraasta ka taallo magaalada beledweyne looga soo wareejiyo caasimada maamulkaasi ee jowhar maadaama madaxweynaha hir shabeelle cali guudlaabe loo diiday inuu taga halkaasi 25 kursi ee taallo magaalada beledweyne waxaa 8 ka mid ah iskale beesha xawaadle ee diidan inuu cali guudlaabo tago magaalada beledweyne halka 17 kursi ee kale ay leeyihiin beelaha ay odayaashooda u tageen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble odayaasha la kulmay ra-iisul wasaare rooble ayaa gudbiyey walaacooda ku aadan in haddii cali guudlaabe uu tegi waayo beledweyne ay taasi ka dhigan tahay in beesha xawaadle ay maamuli doonto kuraashtooda middaasi oo ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin sida ilo wareedi lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyey warbaahinta ra-iisul wasaare rooble ayaa odayaasha dhaqanka u ballan qaaday in dib u eegis lagu samayn doono kuraasta taallo beledweyne haddii ay beesha xawaadle ku adkaysato go'aanka ay cali guudlaabe ugu diidayso inuu taga magaalada beledweyne doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa bilaabatay iyadoo lagu bilaabay 2 ka mid ah kuraasta reer waqooyiga taalla caasimada soomaaliya taas oo ilaa iminka 1 kursi muran xooggan oo ka taagan yahay islamarkaasina laakiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahadi guuleed qatar ayaa gebi ahaanba boobay kursi uusan lahayn amaba aysan lahayn lafta asiga uu ka dhashay si kastaba ha ahaatee guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa gebi ahaanba hakiyey islamarkaasina 1 isbuuc ayay qabsadeen inay soo raadiyaan xogta ku saabsan kursigaani kadib ayay 4 iyo 24 saac gudahooda soo shaacin doonaan cidda xaqu leh carab ciise ama
رئيس الوزراء كوحيغين كدالك مهدي قوليد قدر سيدا لوضا اوديهاي لفتا او كدل شاي مهدي قوليد قدر كورسيقا اي كلها ين بارلمانكا فدرالكا صوماليا نين اي قرابي هين اي اكو فديو لكن لفتا كلا او كسو جيدو عرب عيسى ايو قبي اهام بكا بوبي fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media faafayna dheerada ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kaas oo geystay qasaare kala duwan dagaalada ayaa waxaa u dhaxeeyay ciidamada amaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday qaybo ka mid ah magaalada oo xarun u ah gobolka Bay dad badan ayaa la yaabay in ururka Al-Shabaab ay gudaha Baydhabo si toos ah u soo weeraraan wararka ayaa sheegaya in dagaalka xoogiisa uu ka dhacay bar control oo ku taala xaafada suuqa xoolaha ee Baydhabo kadib markii ay soo weerareen ururka Al-Shabaab ilaa dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in iska hor imaadkaasi ay ku dhaawacmeen caruur walaalo ah sidoo kalena uu qasaare ka soo gaaray labada dhinac sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaani ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen weerarkaasi kaga yimid ururka Al-Shabaab ayna qasaare lixaad la gaarsiiyeen sida ay hadalka u dhigeen xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaana xaafado ka tirsan degmada Baydhabo iyo duleedka howlgallo kooban ka sameeyay ciidamada ammaanka haddana kusoo dhawaada ra'yiga dadweynaha ku xiran calansida media asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa axmed haddii aan ku sii socdo sababtoo ah wax la dhayalsan kara ma ahayn doorashada uu mahdi guuleed uu ku guuleystay leeyahay maaragtayaa waxay wax u dhimaysaa marka ugu horeysa oo dhaawaca uu ku dhacaya maaragtay xildhibaanadii maaragtay election iyo senatoradii electionka galay ee Soomaaliland oo maaragtay ku soo dhibtooday maaragtay hadii ninkaas oo kale uu ku jiro maaragtay waxay ka dhigeysaa sumcad la'aan integrity waa sumcad la'aan Soomaaliland xildhibaanadeeda ay ka dhigeysaa hadii aan tusaale u soo qaadano ninkii caanka ahaa political figure-ka ahaa Dube waxa uu ku soo baxay election clear ah oo maaragtay dhib leh marka hadii uu ogolaado ninka kale oo dhinaca ciise ah in maaragtay loo fududeeyay maaragtay waxay noqonaysaa arin maaragtay aan wanaagsanayn marka Soomaaliland inay isku naqdaan oo ay yiraahdaan mahad guuleed tan ma anfacdo waa inay electionka ku naqdaan mid kale ee Soomaalida ay soo gaarayso waxay tahay waxa ugu horeeyo identity-ga Soomaaliya mar hadii maaragtay nin saas corruption oo ah uu doorto madaxweynihiina wuxuu noqonayaa unrespectful oo meel kasta uu tago respect ma helayo taas waxay keenaysaa marka any identity-ga uu wato maaragtay qofka Soomaaliga ah in maaragtay aan la ixtiraamin sida passport-ka oo kale ama qofka jinsiyadda Soomaalida in leeyahay waa corruption government corruption people marka hal qof maaragtay inay baabiiso Soomaaliya maaragtay integrity-geeda waa laga wanaagsan yahay arrinkan marka oo dhan waxa solution u ahaanahay marka xildhibaanada la soo wada doorto oo maaragtay ay soo dhamaato waa in la sameeyaa rule of changing of engagement ama rule kale beddela oo ay taas oo wanaagsan Soomaaliya oo dhan una wanaagsan qabiilada oo dhan maaragtay especially qabiilka raxaweyn oo maaragtay hadda aanan lahayn in uu rajo oo madaxweyne uu noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo arrinkan ayaa wuxuu u sahlaysaa in maaragtay uu opportunity-ga madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu ku helo taasoo ah marka ugu horeeyso marka xeel dhibaanada ay dhamaadaan doorashadooda waa in ay ku xigtaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo si mataana loo doorto ama as ay maaragtay electionka isla galaan oo marka ninka madaxweynaha ah uu haystaa prime ministerki la shaqeyn lahaa oo la isla doortaa taasi marka waxay meesha ka bixinaysaa maaragtay in maaragtay raxaweyn aanan helin prime minister or madaxweyne electionka marka uu dhamaadana ka bacdina la doortaa speakerka oo
قلدي سو هارتا اي سبيكر كا اي يالتا تاز وحا اي يدو كلا ادانا اي بابين ايسا حلدانا دان ماركتي اي كوربشن كلوغو سو دورنا اي امسال عاكتا لوغو بحينا اي سابتا احمد احوي اجامبل هادان كسو قادرنا الشيخ شريف مركا او مدحوينو ورده هايو وحا او سو دورنا هايا برايم منستر كلا شقين لها مركا والاسا دورنا هايا برايم منستر كاس وحو نقنكرا نين رحاوين اما نين دارودا ايو نقنكرا كاسنا مركا وحا مارتحل ايبان ندي نين عاسيري سي فدود ايو اوهل هايا مركا اوبرتونيتيغا اوقف كستا ماشاس ايو كسو بحايا qofkii ilaahay u maaragtay calaf u galiya ayaa meesha uu maaragtay madaxweyne ka naqanahay prime minister kina meeshaas ayuu ku soo baxaya isqabqabsiga madaxweynaha iyo prime minister kana meeshaas uu ku dhamaanaya sababtoo ah next administration waxa hubanti ah in prime minister ka iyo madaxweynuhu isqabsanayaan maadaama hadda ay clear naqatay imaaragtay the assignmentiga ay kala leeyihiin bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal waxaan ka yaabanahay aniga horta maxaa ii gudbin weeyda ma wax qalad la sheega ma wax rabtaa inaan farmaajo faali waxaan farmaajo faali ki gabdhaha ku fasan jiray oo calalka ahaa oo meedka ahaa oo ciil qabaha ahaa oo qabyaaladeystaha oo sixirrooga sixirroog sul iyo sixir dadka ku baabiyay السنة عن جماعة وهنجبيها السنة عن جماعة كدل وهيه رواصرتين حافة كدرتين وقيانتين ما انتبه ان قردره يقدولين وارقوري اصلا ميت كيسا هدان الله لقين هدي قال لي له ان شاء الله بالم الله كريم ما هسلا عنا مركو احنا فقه وهنجبيه نسعة سعيدة ويوحك قاعدة كرتنا من ندسي وندسي خوفيان كأ نفي على الجوه يستوفر ما تلا الدودي كله عيره طلعهم طلعهم على نفط كوكن بالكود صلى عن جماعة صلى عن جماعة لهم بعد تك عضو بس يا فقر كليني قر كليني كتر هيا قر قر بما أنت لا صعبين هيا لا على أساس أنت اللي جوه ذي نا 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 الله يشعر لينا عن علي كود يلا مركلة بسم الله كرين عينك على كتر هيا إلهي سبحانه وتعالى وحكبري عينك سهر قدر إذا إلهي الوشود يا قلب جوج يا مسكح ذود يا جمسية ذود نحريس إلهي ذاتك ذاك أوجليا إلهي صاهر ويا نحريس ذاتك ذاك إلهي سبحانه وتعالى أوجشة هذين ذاتك يا ذاك بقول نحريسين عبسي عرر الله إذا نكون مشقيو عبسي عرر الله إذا نكون مشقيو إلى عرر ترى عبسي عرر الله إذا نكون مشقيو إلهي وحكبر يا كلا ترى iskoor imaad idinku islaaya kala shakiya amar diida sameeya ilaahay subxaanahu ta'aala waxaan ku bari ilaahay subxaanahu ta'aala waxaan ka bari yaa rabbara rabbiga dagaal dambe haday qaalan ku jaba mid alle idinka wareebo baabaha alle idinka dhig xuroola farmaajo sixiroola habartaad qabto iyo walaashaada qaaliga ah ayad kala celin lahay walaashaada qaaliga lacag ku bixisaa in la caayo horta makruul caawa sixir baa meesha ku siisa kowaad ka siisa laakiin qof qarsoodi karta ma ahan sixir iyo falaafel iyo balaayo sixiroolo iyo qumayga ah silic u dhumo meelxa kuu dambaysa ilaahay baan kaaga baryo dhiig iyo cabyaho shaarubadyahuud qoorqoor kabaqaad kabaqaad hintabaad dhuqdhuqda hadda cayr talo ma leh ballanna ma leh caawa waxay u sheegtana isla habeenkiiba la guuragalaya sheegaya adiina kugu soo jeesanaya axmed macalina axmed macalin fiqina maasha allah cadowgaaga allaha jabiyo kor salamaan iyo cayr oo dhan baaba laga dhexbaxaya laga goosana laydinka lacag badan laydinka tiyaaska badan laydinka sir badan laydinka qaylo badan laydinka sharaf badan caafa sharafta lagaadiiyeen idin biilaya konton milyan ka cunteen aad lugaha ku dhegteen lugaha ku dhegteen maxaa faa'iideen qoqor maqam dhamaatay markaas farmaajo ag fadhiyo shabaab dhamays nin hadaa tihiin oo sunna aan jamaaca ku duula balad iyo baadiya waa laydinka imaanaya waa maalintaad ka shallaayi lahaydeen waxaala ugu gudbiya maxaa rabtaan maxaa rabtaan aniga farmaajo faani war farmaajo faani maaye
فين ما كل حدا وريان كم تحتاج لك صوصارة ملك كتير أنت وصلوا وين كذا ولا عارف هذا أقول عليك كنت عطوسة يعني أنا إذا كنت على أضيال عمري ولا ليش عناية حاران عناية فين ما إذا قشي مال فريست وايد السلامة يا ويلش على نسيدة ما شاء الله وايد السلامة هيا بينا مركان لصون النقض وحل وحل شك شاقي هيا بينا وايو يرد وقت كوي أي إن كوي يريهن أي هتان تون علش إن كارسيني ناي قلت برا لي هذا أنا ومت بان لا تلنا يا حبر كثير مت بان كولا تلنا يا حتى تلا مغليان أنا كبر سو مالي دو مسلمان أنا هاي إن إلهي ترتيس أيان ولا تلنا يا ولا تلنا مايو إن قبيل ولطلين مايو ان اقون هنو له كونيا لكن الهي ترتيبا ولطلين يا هبر كثير الى اي مالين تي ايديد الى اي يوم الهذا وحي نيقد انت تدوى دوكتين وحا هل يي نيقد انت وقتين وحا رق روح بضاد اذي كد انت وقتين وحا جيسيال اذي كد انت وقتين وحدتكيني كود عيواد وقتهين محادتك ديراده إذن هيا وحن ديراتك إذن هيا محيط هاي وحن ليابي مرة سعدية وحي سلينا يا محي هيداني إن محي هيداني سلايبان باي سلينا مرة سلايبان يا عيد باي سلينا وايو محاد دبغالكن محي إذن تبردقاي محي إذن كوحان دغالكا محاها بركي ذري فرد ايرات تايدين كاتيكي او ادمالين والبا دي اللحن اون كوريكي نوغسو ياريسا اني هبركي ذير ميهي حتى المدنسين هبركي ذري تايناني نيقالهي لنايو ماركا ان محا دي لدن ايدين كوواعن اناك دي لدن وانا دي بيسا دات مسلو نباتيهين ولا لحياتيهين أن دت ما درت درس من منهم والبتيجا أن درس كمانهم لكن حتىنا تذكر الصومالي اللي دكسنا يبات كميتين دجال كدول كين كدايا كدايا علاتن أدني قوسكو هيسان كدايا أنت أدوي نقل لينا يو أنت أدني قوسك لينا يسين باك بطن نكست أو الدولة كسوة جدنا isa inni ku idinka bilaaba ninkasta dawladda ka soo jeeday idinku idinka bilaaba ash ala dawladda baan ugu ma qaanay dawladda Soomaaliyeed ma baqaanay umana haystaba in dawlad tahay laakiin waxa meesha magaca la qaato oo dhana idinku idinka xuliya ya aqli isku keena reer yahow wixii naga dhintay dhintay ah inta kale taba qabto oo عقل إسكو كان أو واحد تلاهدين ما أنت لقد بلابو نقف تنبو وحري هابر كده كده من ميسو أردها هديك لا نيكا حون إسكا قبتو نيكا حون كو إسكا ديلا إنتو نقبل البدن أو ونكسين إتكا ديلا نيكا حون ما إسكا تشان نيكا أثار كيسين إسكا ديلا هورتكاس حتى أكتهين با وأكتهين با نمالينا ياي كا هورتا إسكا ديلا أو قبتا إلا نم والبنين كي سحن أو دلو تتكن مكالها كهاجيا ما أنت وحي سارن تاي هبر كدير ما أنت تتمنى رياركا لسارن تاي لكن ما أنت تهبر كدير بيتاك انتو انك لغا هادلايا ماركا نينكي نحن قبتو أو دلو إسا كدلا تنبيلها كاوي يعني نينكا قريكا قوبا يواكاسة نينكستو أود أركي سين أود دلنيني سين جرب كتونا كسو جدا هرتا كايس كدلا وربا هالسكو يما دا سلامو سلام عليكم دقايستو اوغو هدادا حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دلك